بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخواني وأخواتي في الله، إلهي بام هذا السكالة وحين نرحل كغسي جرنا بشر رمضان بركة سنيد ونتي بشر السنة وحين مضنطهي إني نكغني ميسنه وإنه آدي آدوغ فائدي سنه وقهرين وحن تلمامي لها iyada oo marka horeba siyaamka fadaa'il badan ay u soo aroortay oo ay ka mid tahay midalan inay tahay ajalkeedu mid Ilaahay subhanahu wa ta'ala mooyaanay cid kale ogi aanay jirin oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu u ballan qaaday bani aadam ka sida xadiis al-qudsiga ku yimi كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به عمل كستو بني آدم كصمي أو خير إساقا إسكاله إلا ما وحي عن كأهين صومتا آنقا إسكاله أنا كأبالينا إلهي سبحانه وتعالى وإنو قرانا إنا وديغدي سؤاي بلارانتا هاي وحاو أبال مرنتي دا إنو بلان قاضي إنا نعد قران كريسا aanay jirin allahumma illa inaynu garanayno oo yaqiinsanahay inay tahay nimco iyo khayr aad iyo aad u ballaaran oo aan cidna qiyaasi karin maadaama nabigu sallallahu alayhi wasallam jannada markuu tilmaamayay uu yiri alla wuxuu tilmaamay a'dadtu li'ibadi ma la aynu ra'at wala udunu sami'at wala khadara ala qalbi al-bashar qat waxa weeye waxaan u diyaariyay addoommadayda oo jannada ugu diyaariyay waxaanay ili arag dhegina maqal qalbi bani aadamna aan ku soo dhicino marnaba aanu suuraysanayn waxaa kaloo xusid mudan soomtu si guud inay tahay camal qofka jannada gelinaya xadiiskii abi umaamata albaahili uu rasuulka yidhi salallahu alayhi wasalam waxaan ku ihi yaa rasuul allah dullani calaa camalin adkhulu bihi ljanna رسولك الله وحد يتصيصا أو يتلمانتا عمل عن سبب كيسا جندك وقاله نبي صلى الله عليه وسلم وحكولت لي عليك بالصوم لا مثل له صوم بانكو أغهي وايا وحودك ما مجران صوم وحودك ما مجران ومدك لا صومتو وحوية جنة يستجن بها العبد من النار وقاشان وقفكو النار تسكك الدفاع ايو اسكك ايو ومدو شخص وكفر حدونو سيدا الدلة الصحيحة كتمي مالنك قيامي ورب الله قول ميو ايا مركز طاو آفر ايو هذي آفر دو تايتا مالنك استا ايا هدي تايتا قود ايا مركو بشر نما استابا مركا حقيقة فضاء الشيء اذا لما سوكوبي كارو بل الباب أقارب إلى ضهي الريان الباب كعكنانتا وحقو أقاري هاي دتك الصائمين تهي صوما ولا ليالو إيضا الصداسة وفضاء إشي إذا أن لسوكو بكرين وطاسي الصون تسجود أي تهي لكن كاقدر أنت صوم كرمضان صوما كالواك دوانتا ويوا صوم كقرى إلا إنقو واجبيي iyadoo inagu sabab aynaan ku lahayn iyadoo inagu wax sabab aynaan ku lahayn ba Allah inagu waajibi soomamka kale ee waajiba haday kafaraat tahay haday nadar tahay ba qofka bani aadamka ah ama isaga isku waajibiya ama sabab uu leeyahay oo uu sameeyay bi ugu waajibta laakin soomta ramadaan ilaahay isaga inagu waajibiyay waana rukni min arkaan alislam wa rukni kamida واتير كميدا تيرر كإسلام كو كتاغن يه ما دابي سيدا تهي وحوالا ليالا ومهما رق إيا الدمربا إنا إنو وحوية صوم تاسي آنا يسيسي هلن إنا قدافن و أينا نكو سامين مسوق ماسق عباديت ويددك إنو هادي يشير وحيسكاك بادن هانتيدون بال لمودا إلا مسوق ماسق عبادات كيوية مسوق ماسق يان وقتية بادن waxaad arkaysaa kii zakadu ay ku waajibaysay isagoo maantaba raba sakadii inuu gacan bidixeyo kii soomtu ay ku waajibtay ee lagu lahaa
وحضركيسه مانتبا اسغا اوله تو شيخ هو اودي مايه في ديما اسكبخيا حدا هو اوديا اي وحويان سكله ايو اسهشانيا كي حجك اما عمرضا اي كو واجبتي وحد اركيسه اسغا او حدو بيغا جوغنا خولها قيب كميدا راعه haddu magaalada joogana masaajidada iyo inaha dhaw oo dhan si fiican u gaara ayuu koonaya deeshiixa wad aragtay taalkayga ee in la iga soo xajiyaaban doonaya laba dhinac buu ka eegaya xajka uu rabo inuu diro ee uu cid kale u dhiibto dhinac kharash gaabsi buu ka eegaya kharashku rabo inuu soo gaabiyo dhinac labaadna wuxuu doonaya waxa weeye inuu marka ka wahsado oo cibaadadii khayrka iyo wanaagu ugu jiray oo ka soo gaabiyo isagoo awoodi karaya marka waxaan oran lahaa naftaydii tii nabana aanu dardaarmi lahaa kuna adkayn lahaa war soomta aan ku dadaalo war soomto dunuubteenni horo dhan baa lagu dhaafayaa musaama ramadaan iimaana waxtisaaban qufira lahuma taqaddama min dhanbihi dhanbigii tagay baa laynagaga dhaafayaa ilaahay habeen kasta cid naarta مطيساتي بو كحرين اياه او واجب ستي وحوي وحينو اللاك فلان اينا كنبر يينا انو انو ارزاقو جنة الفردوس الاعلى والا ليالو مركي سيداتهي صومتا انو ددالو انتا مركان كإمادو وحان تلمامي لها كلمات كوبا وان ضدك انت قيبودي ايو قيب سميان واجب كرمضان كا حدا ينو سو غالي دخدا اينو كغا جيرنو ايان ربا سي كوبان ما دابو هاديا جير سؤاليهدو بدن يهين انان سي كوبان او تلمامو وحن اورن لها ددك شان بينو او قيبينينا يادو مرر كي قار كود اهل العلم قو سيابه كلنا اي او قيبيان لكن وحينو ربنا marka inagu inaynu shan u qaybino qolada koobaad waxaynu ka dhigaynaa qolo iminka laga rabo soomta ramadaan iminka laga doonayo macna qismun yajibu alayhim as-sawm adaan qolo waxaynu leenahay soomto hadda inay gutaan baa ku waajiba inay dib dhigaana waa shay xaraam ah oo min kabaa'ir dhunuba dhunubta teeda waa weyna qolo sidaasi wey qolada labaad صومتا حدا لغا مربو او كما واجبها لكن دبا لوغا ربا انا كسو قليا قولا دا لبادنا قولا دا اوي قولا دا صدحات صومتا حدا لغا مربو حدو انا سو قليا انا لغا مربو لكن صومتا بدل كيدي او فدياء ايا لغولي صوم تبدل كيدي او فدياء ايا لغولي قول هذا افراد صوم تحدناك مواجب يسو دبنك قواجب ميسو قال الله ماله فديانا الله مالها بل يصن اللهم ايقوا الله سنية سنية اطح waa qolada afraad wey qolada sanad iyaga wax allaaliya wax laga rabaa ma jiro loomana sunneeyo hadda waajib kuma aha hadda waajib kuma aha oo macna qallaheedii laga marabo fidiyo iyo bedel laga marabo looma sunneeyo bal kama ba ansaxayso shanta qolabaynu bani aadamka u qaybinayna قولادا كوبادي حدا اي كواجبيسا وحمهما اخي في العقيدة واختي في العقيدة ولالك انو عقيدة دا كو ولالك النهايو يا ان انت ولاش اهي عقيدة دا انو كو ولاش النهايي وحا ان تلمامي لها بل شانتا قولو قولادا تهي اسكو ميزان او اس ايك شنطة كبيحة ميسيدي قولو دا كوباد الله ربو حدا إني صوم تلي مادان إني دب ديغان أي حرام كتهي
oo haday dib dhigaan min kabaair dhunub dhunubta kuwooda waa weyn ku dhacaya oo ilaahay subxaana wa tacaala taxta mashiicati raxmaan gelaya hadduu alla ku ciqaabayo iyo hadduu ka dhaafayaba hadday sidaa ku dhintaano aanay ka toobad keenin oo aan loo ogolayn inay dib u dhigaan waa cidda shuruudan laga helo kow waa inuu qofkaasi muslim yahay qof muslima waa inuu yahay gaalkiiba inuu meesha ka saarayna waayo isagu inuu muslima mooyaane de hadda ma soomi karo isagoo gaala adaa'an hadda loogama rabo intii ka tagtay ee maalmihii dhaafayna soo qallee lagu odhan maayo marka kow waa inuu muslim yahay laba waxa weeye waa inuu yahay qof baaliq ah oo caaqila mukallafka macnaha kelmadda laga cabiro waa inuu yahay qof qaangaadha marka koowaad waa muslim waa qaangaadh waa qof masalan miyir qaba waa qof muqiim ah waa neg yahay musaafir maaha sadcaal maaha qaadirun calaa soom soomtii uu awoodaya uu awoodi karaya khaalin min almawaanic mawaanicdii diidaysay waa hadday qof dumara tahaye oo xaydkii dhiiggii markaa caadada ama nifaaskii oo dhiig dhalmadii ah waa inaanay lahayn shuruuddaasi ciddii laga helaa soomtu hadday waajib ku tahay mar dib dhigi karo qofkii waa muslim waa qaangaadh waa miyir qabaa waa muqiim oo waa neg yahay waa qof soomtii awood u leh oo awoodi karaya oo masalan marka leena awoodi karaya markaa da'ima dhul ridin oo soomtii wajigaa lama awoodi kari waayin xanuun markaa qabo oo dhibayaa ma jiro iyo wixii la mid ah markaa waa qof soomtii awoodi karaya hadduu qof dumara yahayna dhiiggii caadada iyo kii dhalmada midnaba ma wadato cidda noocaasiya soomtu waajib bay ku tahay hadda mana dib dhigi karaan qolada koowaad qolada weyn qolada labaad walaalayaalow waa qolo hadda soomtu waajib kuma aha iyaga laftoodu waad arki doontaa labay usii kala baxayaan weligeed bayaanay waajib ku noqonine mid hadduu soomo ay ka ansaxayso iyo midaan marnaba soomi karin oo aanay kaba ansaxayn qolo hadda waaj ku waajibi mayso laakiin dib baa looga rabaa inay kala yimaadaan dib baa looga rabaa inay kala yimaadaan oo xaalan ama adaa'an hadda uguma waajibayse qadaa'an baa lagu leeyahay ciddaasi kow waxa ka ah qofkii bukay alladii yurjaa bur'u qofkaasi oo la filayo inuu masalan uu xanuunka ka ladaado ka bogsado qofkii wuxuu qabaa xanuun soomtu ay dhibayso hadduu ku soomo xanuunka haya hadduu qabo xanuun aan dhib lahaynoo waxbaba aan yeelaynin dekaasi cudurdaar ma haysto laakiin shaqsigu hadduu qabo xanuun la filayo inuu ka bogsado balse dee soomtii ku dhibaya oo dhib soo gaadhayo xaq wuxuu u leeyahay inuu aafuro hadda kuma waajibayse e dib buu ka qallayn doonaa maalmaha uu aafuray kaasi waa kow laba waa qofkii musaafirkaa sadcaalka ah waa qofkii sadcaalka ah qofka sadcaalka ah isagana waxaa u bannaan inuu soomta dib dhigo oo maalmahan uu aafuray dib ka qalleeyo sida allaba inoo tilmaamay faman kaana minkum mariidan aw calaa safar fa ciddatun min ayaamin ukhar ilaahay wuxuu tilmaamayaa shakhsiga xanuunsanaya ama sadcaalka ah ee aafura maalmihii uu aafuray ayuu dib ka qallaynayaadoo maalmo kale ayuu ku bedelayaadoo dib u ka qallaynaya waxaa la mid ah oo qolada ku biiraya alxaa'id wanufasa dumarka caadada leh iyo dumarka nifaaska qaba gabadha caadada wadata iyo gabadha dhiig dhalmada wadata mid kastaaba
waxay sameeyaysaa dib bay ka soo qalaynaysaa maalmihii xaydka sababkeeda kaga tagay ama dhiig dhalmada sababkeeda kaga tagay. Laakiin iyaga iyo labada hore waxay ku kala duwan yihiin. Labada hore nafta hadday kalifaan oo iska soomaan, soomti waa ka ansaxaysa. Laakiin gabadha xaydka qabtaa iyo tan nifaaska qabtay dhiig dhalmada qabtaa iyada marnaba ma soomi karto, xaaraan baanay ka tahay inay soomto. Hadday ku dhiiratana shay macsiya oo ay gashay ayay noqonaysaa, waxu xalaalana maaha. Qolada waxaynu ku shanaynaynaa oo raacinaynaa al-mufdir li-inqaad al-macsuum. Qofka u aafuray wax macsuuma inuu badbaadiyo. Naf macsuuma inuu badbaadiyo. Masalan qof baa biyo liqeen, marka ma dabaalan karo, ma soo saari karo ilaa uu aafuro. Waxa weeyaan kaas marka waajibkii waa ka dhacayaa uu aafuri, dib baanu waxa weeye ka soo qalaynaya. Waxaa la mid ah ciddii masalan ama dabdabiska ahayday dabka daminaysa oo kale, haddii waxa weeye hawshaasi ku timaado oo dabki kaco oo aanu awood u lahayn uu ku damiyo qiiqan iyo hawlahan ku galo ilamaa inuu afuro mooyaane, oo hanfigaa leefaya waxa weeye aanay u suuragal ahayn, de wuu afuraya. Haddii xitaa dabku dab maalmo soconayabay yahay oo layhada beritaynu ku kacaynaa, dee berita waxay noqonaysaa caawa soonba niyoon maayo uu iska dhaafaya si uu markaa hawshaa u dumiyo oo dabka iyo hawshaa ugu kaco. Waxaa la mid ah qofkii masalan qof dhiig u shubayay oo kale, ee masalan isaguna dee dhiigaasi dacfi iyo taagdarro ku keenayay, marka aynu marno qowlka odhanaya ma burinayso oo soonta kama burinaya dhiigaa uu shubayo, iyo masalan xijaamada iyo toobinka iyo wixii la mid ah, qowlkaa markaynu marno. Shantaa qolana waxa weeye soomta hadda lagama rabo, ee hadhow baa laga rabaa. Qolada saddexaad waa qolo waxa weeye soomta iminka lagama rabo, hadhowna lagama rabo, soo qalayn maayaan labadii hore midnaba ma, iyaga fidyo qura lagu leeyahay. Macnaha soomta haddana laguma leh, hadhowna lagu yeelan maayo, laakiin fidyo qura lagu leeyahay. Qoladaasi waxa weeye walaalayaalow, ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ahayna waafajiye, waa ash-shaykh iyo wash-shaykhatu al-kabiira, waa shaykhii weynaa, waa odaygii weynaa ee aan soomta awooday, iyo islaantii weynayd ee aan soomta awoodayna ay mashaqada ku haysay. Da gaara ma sheegayno, odhan mayno waa markuu da'daa gaara, laakiin waana inay da'i jirtaa qofkiina soomtii aanu awoodayn. Waayo cudurdaarada soomta in la aafuro keenaya qaarkood waa mashaqo. Qofkii ay u bannaanayd inuu soomaa, gabadhii masalan xaaidada iyo nufasada kuwa mooyaane, gabadha caadada qabta iyo dhiig dhalmada mooyaane, dadkan kale loo fasaxayo inay aafuraan, ama waa cillo iyo dhibaato isaga ku sugan oo mashaqo u diidaysa inuu soomo, sida qofkii xanuunsanayay, sida qofkii masalan gaboobay, sida gabadhii masalan wax jaqsiinaysay ama uurka lahayd, oo qofka dhibaato isaga ku sugan oo uu leeyahay ma soomi karayo, waan ku dhibaatoonayaa, ayaa soomta looga daynay. Ama waxaa looga daynayaa masalan waa madinatul mashaqa, dhibba ma jiro hadduu doono, meesha marka hore mashaqo loo fileen ah oo waa sadcaalkii oo kale. Sadcaalku waxaa dhici kartaa inaanu qofka xabad dhibaba ku hayn, laakiin inuu aafuraa way u banaanaanaysaa, maxaa yeelay waa madinatul mashaqa, halkanaa dhib loo fileen ah. Marka hore safarku waa meesha dhib loo filo, asafaru qidcatu min alcadaab. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qofka isagu dhib ma qaba, ee ciduu ka mas-uulka habaa dhibaatoonaysa. Saddexdaa qodob baad ku arkaysaa, ama saddexdaa sababood dadka waxyaabaha loogu bannaynayo inay aafuraan. Marka odayga weyn iyo islaanta weyn waxaa loogu bannaynayaa waa mashaqo iyaga ku sugan, waa markay awoodi waayaan. Hadday da' kastaba ha gaadheen awoodayaan, way soomayaan, kuwii horey gelayaan. Laakiin hadday leeyihiin dhib bay nagu tahay,
fidiya lagu leeyahay hal miskiin inay quudiyaan maalin kasta ayaa lagu leeyahay miskiin quudinti baa lagu leeyahay waxa sidaas iyo kale ah qowlka saxiixa markaynu ku socono iyagoo ahlul cilmigu aad ugu kala qaybsan oo ila lix qowl kale gabadha murdicaa ee wax nuujinaysa iyo xaamilka gabadha uurka leh gabadha xaamilada ah iyo gabadha murdicaa ee marka wax jaqsiinaysa ciddan ay jaqsiinaysa hadday doonto ilmaheedii ba yaanay noqonina ilmo kale oo ay jaqsiinayso dani u keentay amaba ay lacag ku qaadanaysaba jaqsiintiisa ha noqoto ee hadday soomtii dhibayso iyada dhibayso oo soonti way ku dhimudanaysa ama ilmaha ku dhimudanaya ama labadooduba waa ku dhimudanaya way afuraysa maxaa lagu yeelanayaa gabadha marka wax jaqsiinaysa ama uur kale weliba markay wax jaqsiinayso bishardi waa inaanay dhiiggii nifaaska wadan dhiiggii dhiig dhalmada waa inaanay wada hadday dhiigga dhiig dhalmada wadato arrinkeedu wuxuu noqonayaa marka qadaa qoladii horey gelaysa gabadha wax jaqsiinaysa ama uur kale waxaa lagu leeyahay fidiyo sidii qofka weyn hal miskiin inay quudiso mid kastaaba maalinkii ayaa lagu leeyahay wax dambuu qalle ana laguma leh qowlkaasi baa min xaysu daliil ugu xoog badan insha allahu tacaala waxa kale oo mathalan la mid ah qofka qaba xanuun aan laga bogsan xanuunada had iyo jeer aan laga bogsan qofka qaba ee waxa weeye arrintaasi ay u saamixi weydo soontii ee awoodi kari waaya ee xanuunada aan laga bogsana la nool soomtina awoodi waa isagana fidyaa lagu leeyay isagana fidyaa lagu leeyay intaana mid kastaba fidyo ayaa lagu yeelanaya fidyo ayaa lagu yeelanaya fidyo maxaa tahay fidyo waa hal miskiin in la quudiyo oo ama cunto bisi la siiyo oo maalin kastaba gaarkeeda tee qof loo quudiyo qofku ama mid quroo soo noqnoqonaya ha noqdo oo maalin kasta aad wax siinayso ama kuwa kala duduqan ha noqdeen farqi male waxaa kaloo la mid ah inaad markay bishu dhammaato hal mar tirada mathalan maalmaha aad aafurtay ee bishu ahayd inaad casuumad u samayso dad masaakiin oo tiradaa leegna oo hal mar dhargisaana waa ku filanta saddexda waqti inaad dhargiso maaha oo kuma saarna haddaad siinayso waa khayr laakiin hal mar inaad dhargisaa baa ku saaran waxaa kaloo la mid a oo aad samayn kartaa cunto ceydhin inaad bixiso cuntada ceydhin qadarkii la dhiibaya ahlulcilmigu waa isku khilaafeen maadaamaan aayad xadidaysa qadarka la bixinayo aanay jirin iyo xadiis nebigu ku cadeeyey sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaac ku guntamay intaba maadaamaanay jirin ahlulcilmigu waa isku qabteen iyadana waxaynu leenahay qadar kiile ah qolo wax ka dhintiyo qolo wax ku dartaaba waa jirtaa qadar kiile ahi waa ku filan yahay qadar kiile ahi oo qofku quutulqaalibka uu isticmaalaya ah way ku filan yahay waxaynuna baraarujinaynaa ikhwaani fillaah lama qadimayo la qadimi maayo ee laba mid baad samayn inaad maalin kasta gaarkeeda u bixiso iyo inaad mar wada bixiso markay bishu dhammaato hal mar wada bixiso cuntada ceydhin aad hal mar wada dhiibto oo masalan 30 kilo aad bixiso oo kale waa kugu filanta ama aad 30 kaba cunto bisil u samayso marka bishu dhammaato waa caadi waa kugu filanta laakiin la qadimi maayo waxaynu kaloo baraarujinaynaa ciddii qadintay soo celi odhan mayno maadaama masalada qiil ku jiro soo celi odhan mayno laakiin dib haw samayn baynu leenahay laakiin soo celi odhan mayno qolana waa loo sunneeyaa walaalayaalow waa ilmaha yaree sebigee soomta awoodaya ee mumayiskee wax kala soocaya ee 7 jiriya ka weyn hadduu soomtii awoodayo waa loo sunneeyaa in lagu tarbiyadeeyo oo uu soomo kuwaasina waa qoladii afraad qolada shanaad ee u dambaysa ee iyaga aan waxba lagu lahayn waa qofkii waalaa ama qofkii asaasaqay ee markuu weynaaday asaasaqay xukumka qofka waalan baa la haleeshiinaya wax allaaliyo wax lagu leeyahay ma jirto wax allaale iyo wax lagu leeyahay ma jirto hadduu miyirsado waxba laguma leh waxa kale oo la mid ah gaalka isagu kaa waalan waa ka duwan yahay oo kaa waalan waxna laguma leh kana ansixi mayso qofkase gaalka ah
آخره واه لاغو عقابايا لكن هدا وخبا لاغا مربو او قبرتا مجنونكا لا مرينيا هدا انت او قالكا اها وخبا لاغا مربو علالي وخ لاغا دونيا ما جرتو هدو الهي او سو نوقدو مسلمو وخي هورو دني وا كدعيا الاسلام يجب ما قبله وخي هورو وا كدعيا وخي دنبون با لاغا حسابتميا وخي هورو وخ لاغا ليهي ما جرتو بل كما انصحي سو ادو يادو انو قالان مركا وخا وي سوميا الهي سبحانه وتعالى حقا هينا وافجيو قف كستابانا وحن فيلايا وي عاداتي هلكا او كو بيغان ياهي iyo halka uu marka nasiibkiisa uu kaga dhacayo dadkaasi ay nu soo tilmaanay ilaahay xaq ahayna waafajiyo aan ku dadaalo walaalayaal soomta iyo cibaadaadka dhamaantoodba rabbina toobad dhabaan u toobad keeno barakallahu fiikum wajazaakumullahu khayra.